السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توا عن وناكسن دابديال ميلو الباجوكتان يسوال بو آدنو داون إيسان هالكاني وهدول دم التيفي وعند كسو دواتان دابديال برامشك حقورا نوالا وان إذ كسو كتبنا دعضو ينكي وقود دم بيار مها سوماليا تارغو وحيكو بيغان تايكو بيطبانك بشان آده سنة كنا واللبادة كن إيوكو بيلواتانك عالك بش إسلام كيكو بيغان تاي سغالي لواتانك بش رمضان سنة دا كن أفر بوغول يأفرتان إيو لبو dabadeyal qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka xuguran aad ku daaban doontaan waxaa kamida dawladda dalka Kenya oo markale xiriirka u jirtay dawladda Soomaaliya iyadoo markaasi mamnuucday durimaadada tooska ee Soomaaliya aad jiray warbixin ayaan idinkayna war goor ka soo baxay dalkani Kenya ayaan isleegi doonaa sidoo kale dabadeyal qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijka xuguran waxaa kamida mid kamida saraakiisha lagu leey qaraxay ka dhacay magaalada Muqdisho Aabihiisa ayaa waxa uu sheegay wiilkiisa uu hibeeyay in oo markaasii qarankiisa uu dhinto ugu dambeena waa uu dhintay uu yiri warbixin ayaan idinkayna wareys uu bixiyay abaha dhalay ee Allah u naxariistay taliye baashane oo habeen hore markaasii lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa kamid ah qaar kamid ah odayaashii geela u geeyay ciidamada badbaadada qaran ee ka soo horjeeda madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya oo loo hanjabay hadaba iyo hanjabaadaas uu darwaan isla eegi doona wayaba kala aad ku baqli doontaan barnaamijka xog waran intaan ku guda jirna waxaa kamid ah muxuu midowga Afrika ka yiri codsiga dawladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ergeyga cusub ee markaasi dawladda federaalka Soomaaliya iyo daawadiyal waxaad ku daaban doontaan AU-da oo jawaab lama filaan ah markaasi siisay dawladda federaalka Soomaaliya kadib dalab xasaasi ah oo ay u gudbiyeen qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ku daaban doontaan barnaamijka xog waran balse daawadayaal intaan ugu dagan qodobadaasi qaar kale faafasan hadii ay tahay markaad ku goorayso aad soo booqato dawladnimo TV waxaan ku leenahay anaga ilmaan min subscribe ka barreelka furasi muqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino aad u noqoto daawadaha hore muqaalka uu soo gaara saxaabta walwada ay karto waxa fakarana qaybta commentiga ayaa nagu reebi karta wadna ku maasantay daawadayaal ayaan ugu dagan barnaamijka xog waran oo dhameystiran aan ku bilaabay dabadeyal madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa goor dhaweeyd u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda madaxweynaha ayaa halkaasii uga qaybgali doona xaflad caleemasaar ka madaxweynaha dalkaasi Uganda mudane Yoweri Museveni oo ku marti qaaday xaflada qaar ka mid ah madaxda caalamka madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulan dhinacyo badan taabanahay oo la yeelan doona hoggaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhigaysa ay ka soo qayb galay munaasabadaasi isagoona kala hadli doono danaha wada jirka ee markaasii kala dhaxeeyo dalalkaasi wafdiga madaxweynaha ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka ee Yoweri Museveni ayaa waxaa kamid ah wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane Jamaal Maxamed Xuseen marwada koowaad ee dalka Soomaaliya Marwo Zeynab Cabdi Macalin la taliyaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka Soomaaliya dhanka kale nadaabadiyal dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay deegaano dhaca duleedka degmada Garbahaare ee gobolka Gado ay kala wareegeen dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgalka ciidanka amniga ay ka sameeyeen gobolka Gado saraakiisha dawladda ayaa waxay sheegeen in ay dagaal aan kula wareegeen deegaanada Doofare Koradheere Booca Qalwo Bakaro iyo sidoo kale Fargale oo dhamaantood ba hoostaga degmada Garbahaare ee gobolka Gado taliya saliga booliska degmada Garbahaare ee gobolka Gado laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaci ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay howlgaladan ka fuliyeen ay iskaga tageen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ka warheleen in ay ku soo wajahayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkoodu uu ahaa koortagida weerarada ee Al-Shabaab geystaan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in ay dadka shacabka ay ka qaadaan xoolo nool iyagoo markaasi ku sheeganaya inay tahay zakawaad waa sida uu sheegay warbaahinta dawladda ciidamada ay dawladda federaalka Soomaaliya geysay gobolka Gado ayaa howlgal sidan oo kale ah ka sameeyay deegaanka hoostaga degmada Garbahaare ee gobolka Gado inkastoo Al-Shabaab ay dib u la wareegeen markii ay dib markaasi uga baxeen ciidamada amniga dawladda federaalka Soomaaliya dhanka kale nadaabadeyal qaar ka mid ah saraakiishii lagu laayay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho haween hore waxa ku jiray taliyaha saliga booliska degmada Waabari Allah u naxariistay Axmed Cabdullaahi Baashane oo isagu markaasii ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxaas oo sheegteen kooxda Al-Shabaab shareeto
ayaa markaasii aas qaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho waxaana shakhsiyaadka ku dhintay qaraxaasi kamid ahaa taliyaha saldhiga booliska degmada Waaberi Axmed Cabdullaahi Baashane iyo taliye ku xigeenka qaybta wali oo cade gaashaan la dhexe Cabdi Baasid Maxamed Cagay hadoo aabaha dhalay Baashane ayaa waxa uu ka warbixiyay wiilkiisa dabeecadiisa iyo sida markaasii ugu soo barbaariyay in uu dadkiisa dalkiisa iyo diintiisa u dhinto waxaana uu sheegay aabaha Cabdullaahi Baashane in wiilkiisa u hibeeyay qaranka ugu dambeynna uu dhintay qaranka Soomaaliya waa kan aabaha Cabdullaahi Baashane oo ka warbixinayo dabeecadda Alla u naxariistay wiilkiisa sida markaasii uu soo barbaariyay iyo howlgalladii kala duwanaa uu markaasii ku guuleystay isagoona hoosta ka xareeqay in wiilkiisa uu ahaanin markaasii inta badanba garab siiya ama caawiya bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan isagoona sheegay in wiilkiisa uusan weligeed laga soo sheeganin waxaana uu sheegay inuu ahaa mid markaasii baaru ah labadiisii waalid shabaabku inaysan kaliya goyn ruuxdii Baashane iyo shahaadadii la socotay waxa u cadeynaysa qof kasta oo aaminsanaa fikradahooda qaldan sida ay bulshadu uga cataabayso baraha bulshada iyagoo ka tiraayay san geerida nabadoontii booliska ahaa gaashaalna Axmed Sheekh Cabdullaahi Axmed Baashane taliyihii saldhigga degmada Waaberi isagoo soo afuray ayuu goor fiidkii ah naftiis qareebo jirkiisa ku soo xiray qaraxyo isku midaamiyey isaga iyo gaashaalna Cabdi Baasid iyo askar u taagnayd ilaalinta amniga saaimiintaas wallahi horta Axmed Cabdullaahi Baashane aniga 2009 ka hor asbarna in badan soo shaqeynay aniga taliyo ma dhihi karo waa saaxiibkay qaaliga ah marna walaalkay waxa waye nin firfircoon oo shaqeysa firfircoon oo maanta waxa waye umada u maciinaya weligiisa soo qofka soo horjeeda oo wax ma arkin qofka masaakiin maanta ma ku arko wuxuu jecel yahay inuu afuri xataa hadduu arko oo wanaajiyo qofka mugta lama dhaliilo waxa waaye wuxuu yahay oo taa qof bini'aadamka la sheega inkastoo aan saaxiibkay qaali yahay oo aan isha minis qof maanta aniga isu keenay tuu abisi oo is waalidkiis ahayn ma jiro inta shaqada ka jirto aan shaqay jirnay in badan daroolkiisa ahay wax kasta oo baahan yahay oo qaba jir wax ka shaqada nuucayta noqoto marka wallahi nin wuxuu ahay nadiif ah oo ilaahay dartiisa u shaqeynayo ahay shabaabka soo qaban qaabiyay ismiidaamintan waxay u haysteen inay beegsanayaan oo kaliya Axmed Baashane iyo saraakiishii kale ee la socotay balse waxa ay xalay damiyeen iftiinkii shacabka iyo caasimadda Muqdisho qarankii iyo bulshadii uu ka baxay ka sokow qoyska Axmed oo ay maalintii koobaad u taal gogoshii tacsida ayaa dareemaya xanuunka ugu horeeya uguna weyn iyo dhaawacyada qalbiga ah ee geerida wiilkoodii marka la dhaqayo mana soo nadiif lagama dhigo ilaa meel saago Sheekh Cabdullaahi Axmed Baashane waa aabaha taliyihii saldhigga Waaberi ee xalay la isku qarxiyay waxa uu sheegayaa inuu ahaa curid ku xigeenkiisii iyo qofkii ugu baarisanaa ee uu ugu jeclaa owlaadiisa waxa uu sheegay in uu wiilkiisa Axmed dhashay sanadkii 1985 isla markaana uu ifka uga tagay 4 xaas iyo 14 caruur ah Axmed Allahu naxariisto wiilkii wuxuu ahaa wiilkii caruurteeda ninkii labaad buu ahaa caruurteedana ninka ugu firfircoon buu ahaa wuxuu dhashay 1985 buu dhintay iyo dhashay wuxuuna ahaa ninka firfircoon caruurta ugu firfircoon buu ahaa waana nin baari u ahaa waalidka baari u ahaa waxbarashadiina yani ilaa uu dhameeyay iskoolka dugsiga uu dhameeyay weli intaa uu shaqeynayay nin iga soo dacwooda ma arag ninkaasina wuxuu ahaa nin alla nin alla ninka Soomaaliya aragta wuxuu ilaahay uu amaanahay wuxuu oran jiray wiilkaagu waa fiican yahay wiilkaagu waxba ii taray ani inta kaliya ma amalaha ma aragtay aan ugu ducaynay intaas ahayd in wax tar inuu ahaa waalidkiisa u baari u ahaa labadiis waalid ba maartay u baari waayeen qof kasta oo la saaxiib ahaa ama ehel dowla ahaa taliye Axmed Baashane waxa uu sheegayaa inuu ahaa shakhsi naadir ku dhaca bulshada Soomaaliyeed isla markaana lahaa dabci iyo hoggaamin u dhalasho ah oo rabaani ah
saraakiisha ay isla soo shaqeeyeen waxa uu Hussein in uu booliska 2019kii ku soo biiray isagoo xidigle ciidanka xoogga ah kaashan le Maxamed Maxamuud Axmed Biikole waxa uu ka tirsan yahay hoggaanka baarista dambiyada CID ee booliska waxay Axmed Baashana isla soo qaateen tababar dhowr ah oo dibadda ah habka leadership nimada qofna waa qof ku dhashay oo Ilaahay uu abuuray boo macnaha inuu noqdo leadership characteristics iyo style kiis intaba marka aniga qiimeynta aan qiimeeyay wuxuu ahaa nin u dhashay hoggaaminta la dhaqanka bulshada nin ay jecel yihiin dadka oo dhan wuxuu ahaa horta nin militariga dhankiisa nooga yimid ciidanka booliska isagoo xidigla ah kadib wuxuu galay kulliyadda General Kahiye halkaas uu ku jiray 9 bilood kadibna wuxuu noqday madaxa baarista dambiyada ee saldhigga waabiri meesha hadda shalito lagu diray kadib waxaa loo bedelay haddana saldhigga waa wardhigley oo ka ahaa taliye ku-xigeen kadibna waxaa loo bedelay saldhigga Cabdicasiis halkaasuu ka noqday taliyaha saldhigga Cabdicasiis sanadkii 2011kii ayaa ex gaashaan la marxuum Axmed Cabdullaahi Baashana lagu dalacsiiyey qaarijintii Fasuul Cabdalla oo ahaa madaxii Al-Qaacida ee Bariga Afrika maadaama uu ahaa sarkaalkani shaqsigii kaalinta ugu weyn ku lahaa hoggaamiyahaasi Al-Qaacida in la dilo kaasoo madaxiisa la dul dhigay lacag aad u badan Axmed Cabdullaahi Baashane ayaa xilal badan ka soo qabtay taliska booliiska Soomaaliyeed waxaana ugu waqti dheeraa saldhigga degmada Cabdicasiis oo uu taliye ka ahaa inta aan loo soo wareejin saldhiggan waaberi ee aakhirkii lagu qaarijiyey Doorlama TV ayaad naga daawanaysaan welina waxaad la socotaan barnaamijka Xoog Waran dhanka kalena daawadayaal xoog ay goor u heshay Doorlama TV ayaa waxay sheegaysaa in ay qatar amni wajahayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka soo muuqday furimaha dagaalka inta ay socdeen qalalaasi ka socday magaalada Muqdisho odayaashan ayaa ahaa kuwa xoolaha geela iyo raashinka u geyna ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsigii loo sameeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ila wareeda lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan dhaqanka ayaa waxay noo sheegay in qaar ka mid ah odayaasha la soo wacay isla markaana lagu eedeeyay qaran dumin halka qaar kale oo laga soo wacay lambaro kale lagu eedeeyay in ay markaasi taageeraan ciidamada maleeshiyada oo aysan markaasi u qalmin in ay noqdaan odaya dhaqameed odayaashan ayaa waxay sheegeen in aysan isku sheegin qolada soo wacday qaarkood ayaa waxay sheegeen in dil loogu hanjabay halka qaar kalena ay sheegeen in loogu baaqay in ay ka haraan ciidamada mucaaradka iyo guud ahaanba madaxda mucaaradka qaar ka mid ah odayaasha ayaa waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in waxa soo wacay inay yihiin ciidanka dharcadka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaato Ururka Midowga Afrika ayaa diiday codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaasii ku doonaysay in la bedelo oo dib markaasii loo dhigo erageyga sare ee ururka u soo diray inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku hayo siyaasadda Soomaaliya sida markaasii ay ogaatay dowladda TV dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay ururka Midowga Afrika ku dalbatay in markaasii la bedelo madaxweynaha hore ee Ghana John Mahama oo dhawaan uu soo magacaabay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Musa Faki Mahamat iyagoona ku eedeeyay inuu san dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sababta ku sheegtay in John Mahama uu dana ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad ay kala dhaxayso dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana danahaasi ganacsi dartood ay ergegan saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay kala dhaxayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo dhawaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal markaasii la soo celiyay walow maanta ay dowladda dalka Kenya ay ku dhabaaqday war ka duwan kii hore dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale codsaday in bedelida ergega Kasako sidoo kale dib markaasii loo dhigo in ergey ka socdo ururka u yimaado magaalada Muqdisho iyadoo uu ku doodayo in fursad la siiyo wadahadalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble
أين صورة قلتا إن مركاسي لغو هشي وان إرقي مركاسي لو باهنين عاسي إشي أرقا ياكو غعان سيري عودسي غام دحوينا دولد سومالي مدن محمد عبدالله فرماجة وكونا أتكيستي إن جون مهاما ودوان إمان دونو مغالة مغدشون إلا دبلوماسي دا أرقا كدو أيا لغسو حكتي إن أرقا ميدوغ أفريكا ووشيغي دولد فدرالك سومالي أما مدحدة دولد فدرالك سومالي إن صو درستا يو مغعابيستي إرقين آن مركو ربا لغلا تشريد دولد سومالي ee isku soo raaceen dalalka midowga Afrika sidaas darteedna aysan dawladda saameyn ku yeelan karin hawshaasi waxay intaas ku dareen in arintan markaas loo arkay isku day ee madaxda dawladda Soomaaliya ku fashilinayso dadaalada dhexdhexaadinta midowga Afrika midowga Afrika ayaa maalmo ka hor qaaday tilaabo degdeg ah oo ay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sareeyso kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya uga saarayaan xubnaha ay magacaabeen kadib markay sidaas cusdeen midowga mucaaradka دولدما تي في ايا وحي اوغاتين ميدوغا افريكا او تلابدا سيقادة كدب عداد سوغي يمد حبنا كترسن بيش عالمك ايا دعواد اي قد بيان حبناها ميدوغا معاردك او ستو سمركا سيوسو دوويي ارقيقا لومغا عابي دحدي حادين تا بل سوالاعك موجي باباتون دي تايو ugu dambeyn daabadiyal war goodo lagu dhawaaqay ayaa waxa ay sheegayaan in dawladda dalka Kenya ay ku dhawaaqday in wadankeeda ay sintay karin diyaaradaha ka taga dhamaan gobolada Soomaaliya iyadoo talaabadaasi ay kaga jawaabays in xamar ay iska deeday qaadkii ka imaanay dalka Kenya sidoo kale waxaa lagu amray diyaaradaha Kenya laga leeyahay ay ka shaqeeyaan Soomaaliya in Nairobi ay ku xarudaan waxayna dawladda Kenya isku diyaarinaysaa in Soomaaliya ay go'doomiso si ay markaas qasab ugu dhigto in qaadkeeda la gato xiriirka labada dal ayaa maalmo ka hor la sheegay in markaas la soo celi balse warar argagax u leh bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka soo yeeray dhanka dalka Kenya Soomaaliya diyaaradaha gobolada ka shaqeeyo waxaa laga leeyahay dhamaantood dalka Kenya taasi oo ka dhigan in xitaa wax ka shaqeeya gobolada markaas laga wayn doono wixii warro ku soo koray daabadiyal warka ka soo yeeray dawladda dalka Kenya iyo jawaabta ay bixin doonto dawladda Soomaaliya wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan intaan daabadiyal warkan kiis xigan ku kulmi doono waa bahda dawladda TV oo idin la sidaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh